dhalinyaradii ugaadhay ahaan baan eegay, si uga falceliyeen hadalkii lafjabka ku ahaa ee ka soo horjeeday qarannimada khatuma state iyo goonisutaagaya madax banaanida khatuma state iyo wixii dhulbaanta u dagaalamay. Mar qura may cambaarayn in dhalinyaradoodii ugu cancaansanayd ee aan isku naqaanay baraha bulshada hadalka axmed karaash may cambaarayn, meel adagna iskamay taagin sidii ay ula hadli jireen cabdirsaaq khaliif faratoon ataash cali khaliif galeedh, xataa ay caayi jireen sharaftiisa ay caayi jireen adiga cali khaliif galeedh, umay cambaaraynin, ugamanaysan hadlin, bal iska daay waxay ku mashquulsan yihiin social mediada dad eegta dhalinyarada axmed karaash isku haybta yihiin inay yidhaahdaan firdhiye ay dhaliilaan. Tusaale ahaan maxay dhahaan firdhiye miyaanu garaadada la-aantood socon karin, maamulkani casuumad miyaanu ka dhammaanaynin, maamulkani ictisaam weeyaan ictisaam baan haystaa xuma qabanayo, firdhiye oo yacni hal sano aan gaadin oo adag isku taagin halka laga dhaliilayo, axmed karaashii puntland la dhaliili maayo. Wa sababtan garan la'ay waxa ka indhasaabay dhaliilaha axmed karaash iyo kuwan puntland waxyaabahan garan la'ay. Mid markaa inoo caddayaan walaalaheen reer khaatumo dhulkooda horta iyagaa xor u ah, iyagaa iska leh, cirka hadday la aadayan dhulka la aadayaanba, laakiin midda meesha tale waxa weeyaan miyaa la iskhiyaameynay, iyagu miyay iskhiyaameynayeen, soomaalida kale miyay khiyaameynayeen, waxaanay aaminsanaayeen inay ku dagaalamayeen caruurtooda ay ku dagaal geliyeen, ma been iyo barobagandhay ahayd, ma iyaga wax kale riixanayay? Waxyaabahaasi waxyaabahan doonnayna inoo caddeeyaan. Iminka waxaan idiin shidi doonaa hadalkii axmed karaash iyo hadalkii cabdirsaaq cardoofe xildhibaankii puntland ay dishay, marka in yar iyo dulqaata. Anu soo gaabi waxbaa hanoo shidin anagu meesha shidis ma rabne maxamedow. yaar waa ka jawaabi doontaa anaga sugahay in shidada u dhaafna. Maya qofka hadalkiisa ha durin, laakiin aad ka jawaabi. War ku dhammeeya ka jawaabi naadar. War ma leh maqlaya? Sii daha. Soo laabanaya. Okay. Waa shidaya dabiikeedii. Waa kan xildhibaan cardoofe ila dhigis. Walaahi daa codkiisa waa intaan mobaylkayga kala weyn. Hadda caadi ma maqlaysaan? anigu waa xildhibaan cabdisaaq cardoofe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada laascarood jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan ka sheegayaa in maanta dagaal uu ka dhacay degmada Boocabe tuulo ka tirsan oo yar Finlay, oo halkaas dhimashiyo dhaawacba uu ka dhacay. Ayaama koor meeshaa shaqaaqaa ka dhacday, laba beelood oo walaalaa baa ku dagaalamay, dhibaataa dhex martay, nabadayn baa socotay, odayaal iyo wax garad baa ku dhex jiray meesha. Maanta anagu waxaan joognay magaalada Sanga Jabiye, halkaasaanu la joognay guddida nabadaynta ee dhexdhexaadka ee ka socday beelaha walaalaha Cumar Maxamuud iyo Baar Same. Hawshaasoo aanu ka rabnay inaanu baaq nabadeed halkaa ka jeedino, xoolo dhaqatadii iyo deegaankii iyo baraagihii lacabaya baa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray ciidanka Puntland oo tignika wata suugag wata, oo adil ay ku rayahay dhashiikayaal wata, oo adil ay ku rayahay shilkayaal wata, iyo dad shacaba oo ay garabsanayaan oo ka yimi gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa. Halkaa waxaa lagu laayay dadka shacabka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa oo ciilkii kacabaya baraagihii. Meeshaana dagaalka ka dhacay waxaa iska lahaa, oo aanu ku eedeynaynaa maamulka Puntland. Waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasto ay khusayso. Deegaanka waxaa ka dhacay colaad, Puntland bay kusoo duushay dalal kale idinka dowladu ah. Shacabkii wakaa dhaawacis halkaa quban yahay, geeri baa jirta, dowlad baa la dagaalatay degmadii Boocabe. Waxaanu doonaynaa madaxweyne jawaab degdeg aanu ka sugan hadaanu nahay shacabka reer Boocabe iyo shacabka gobolka Soolba, waayo waxa weeye dowlad baa kaa celisa, garna gar baa la tusaa baa la yidhi. Marka baaqaygaas wuxuu ku socdaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda oo dhan.
Okay, waa la socotaan waa dhageysataan waa dhageysteen si toos ah u cadeeyay in maxaan idhaahday in maxaan idhaahday ay Puntland ku soo duushay waliba wuxuu sheegay ciidama beeleedna inay garabsinayeen waxaan 4 saacadood gudaha gaadhanyada ka soo wareegay balad dilay madaxana la bujiyay cidda madaxa bujisayna waa la iska garanayaa oo Puntland ma madaxa bujisay Axmed Karaash ma madaxa bujiyay waxa hadaba la yaab kale Puntland tii sidaa sameysay xil dhibaanka dishay ardoofad dishay waliba nin nabadoona buu hay Allah yarhamo Ilaahay na xariistee qaar ba caay xata taageerayaashi ee laascaanood iyo joogay ee sool joogay taageersana Puntland ee fikirka Puntlandnimada aaminsana ayaa xaq u qabta marxuumka ayaa marxuumka xaq u saxib suuq leeyahay Allah na xariistee hor galweyn buu hay horgal muuhin nin ahlu diina buu ahaa nin wuxuu ahaa maxaan idhaahday nabadoona buu ahaa nin qaaliya buu ahaa ugaasiya qaali ku ahaa dhexdooda hase yeeshee waxa halka cadeyn kuugu filan in Puntland systemkeedu meesha ku xoog badan yahay wali dadka madaxay bujiso oo ku halkan ka hanjabaya Axmed Karaash ma halkan idin shidaya isagana laba maqlo embaatorko deni codkiisa aad hooseeyo odayga balse waxa isku day aanu waxa qabayn isku mid yihiin waa maqlaysiin wuxuu caruuraha kan meelaha iska qeylqeylinaya ee tiktokeriska iska ah ma kala goyn karaan Puntland iyo Sool halkaas waa cadi waa uu bareeray ficil ahaanna uu bareeray Axmed Karaash oo waniga dhisay madaxweyne ku xigeen ka dhisay ee sheegay isagu inuu dhisay tacabkiisa yahay marka waxa meesha cad su'aalahaynu weydiinay walaalaheen wali lama cambaareynin jilibkiisa iyo jifidiisa dhulbahanta kale waan arkay oo cambaare Axmed Garaad ku arkay oo ka hadlaya oo khaatimo difaacaya reeraha kale dhulbahantaha waan arkay oo difaacaya khaatimo Axmed Karaash cambaareynaya laakiin jilibkiisa inay dadkii dhintay inay horgal halkan ugu soo qoran xagga hoose Cabdirsaaq Cardoofe Axmed Karaash oo sidan u hadlay inuu heliyay agtooda wali ka yahay anagu ma garanayna waa cadeeyay dadka reer Khaatimo anagu ma garanayna dad waxa looga jeedo wax laalay wax looga jeedo kulan ugu dayay u taalan u dhex gelimayna laakiin meesha waxa ka cad in firdhiyo hal sanin aan joogin lacaayo la dhaliilayo oo la leeyahay maxay dhahday dawladdiisu waa dawladdi casuumada wuxuu bay casuuntaa iyo badar uun bay karisaa social media lagu caayo Axmed Karaash oo saa u hadlay oo ka hor imiyay madax bannaanidii iyo Khaatimo iyo wixii loo dhintayna aan waxba laga sheegaynin marka meeshan waxa iska cad dadku waa laba qaybood nin waa ninkii laaska la dhahay meeshan ka degay ninkaasina xalaal miirada buu ahaa wuxuu u dhintay iyo hadafkiisana waa uu garanay dadna waa dadka kale sida u hadlay weeyaan dad munaafaqadeynaya iyaga wuxuudi marka balidu ku noo kala cadeeyo ummada soo hor dhiga waxa haysaan oo cadeeyo ummada khiyaamaynine war maxamed halkaas sida soo ayaan lahayn ma yalla qadar imsa naga qadar maxamed ilaa dar meesh meek maaha oo wareegaysa meek maaha waa dood wareegaysa maxamed ka jawaab anuu ninkan uma jawaabayay si ma waa ka jawaabaya hadda ayaan la dhameeyay si qoray iyo horto ortoni wal salaam iyo dhamaantiin dadka inteena xagga sare saaranaya dadka xagga hoos saaranba iyo inteen halka joogay in dhageysinay dooda Khaatimo iyo Xeer Soomaaliland labada dhanba way jirtaa dadan waxba garaabin laakiin ciidamada reer Khaatimo waan arkay badankoodu waa wax istifaac dagaal xaqna way leeyihiin laakiin qofku say dood uu qurux badnaato in qofku aragti ku dooda fiican iminka inaan halka ka dego laaska la yiraahdo kelmad baan uga bogey hal kelmada doodii soo dhan hashtag halka kelmadeed buu soo ururay war horto inaan reer Soomaaliland tuso inaan xoog leeygu haysan kirin xoogna leeygu haysanayn waxaan isku darsanay waana fikir jiro oo runa in dad badan oo reer Soomaaliland iska aaminsanayeen hebel iyo hebel intaynu yeernay inuu wasiirriyo xal dhibaana ka dhigaynaayo waxba la saacanood meel fog ma jirto saana walaga qurux badan iyo bini'aadamka inaad sharafto ood karaamaysa weeye in wax la isku darsaday in la wada ogaadaana waa qodob meesha ku jira horta inaga qodobka waan ku hambalyeen inuu ka degay baan filayaa halkii uu ka degay nin doodiisa waan sii dhageystay nin saaxiib aqli u ahaa halka uu socdo iyo halka uu ka imid iyo ninkaas wuxuu dhimanayo uu garanayay isku muddo waxin inaba isaga kula hadlayay iska celiyo
سومن لين سكيلي وفعل سكيلي كمو دوخن أركتيو إنك أسكالي إنك أسوح سولة بيني إنين قولي دفع حكم الله إلا يقول كانوا ساحيبك إن قولا هنا وإنك وقوب بدني هل كن نلتشو غا قولي سنة تاوى أنكو أمبليينيا وإنين سنة أركتيو كتو دوخن هذي يتشير إن تدكو كلا رغاغان هذا ميدو ميشة تالا سومن لان وارو وو عشر ما انتظر أنو ما من سنين شخصي هانا يلا هلا سعانو ديني ملفوك ترتو مقالة دا سامقان مقالة دا سيني ملفوك ترتو ما من سنين أراك تي انتالو قول دمين كريانا ويترتا شلين ولا دمين كري لكن سوى الله عبرده والله سكوفة صحي البابا بدن بالا فري البابا بدن بالا سعانو تصوغري قبيلي بين نغطي الباب كلالا فري قد دا ينقرني انو قبيل نكسعون أراك تي دولدين نكسعون أراك تي سكوتر فكر كلامه وتحس وقلي وحاسو اللي بنا ودولي ده شوكتي وكوي هرب سبب وعي ويا الله بدي كوني يتفهم كلا سعنو ولا دمين كري شني يتفهم كنو ولا دمين كري لباتين كنو ولا دمين كري لكن سوى حلو كوبيون أركتي آه إن سليمان على كوري يهبل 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 إنت لصوت حيرك يسلك يانو لا يرامر كلا سعنو شقاق خد عدنا تجو وما دون الساق كمدي سنتو وحكتش على إن دولي نمر دبا إنت لقاهو لا سعنو الله هرفريستو لا لا هلا لا لا دودو الى هيدد بو هلكا كو اومي اني سنولادان نه حق بيو ليهين فكركي دونان نه هيم سنادان حق بيو ليهين ان انت لهور فريست لا لا دودا باي هيد ان انت سو سنه لا داودو ماي اهين واي ان كارغيسه كميديه دين ان كار لاسعانود كميد و اسكوميت اي بدن اي هلكن غوتين غم بدن اي هلكن كدعاي لا اسكو غودينينا واخ معنو اي سمينيسا ما جيرتو لكن سمانت بس من لانشانس بقول كيف بقولها ويلاس عنو يدد كاكو كسبن كرتو ويهاي ستا أنا عارف تدين يري تيك توك تكو محرف فكر كي أي عارف تدين يري تيك توك وينما يريرو نتسك سوق بسلابو من نخاتو مي لبان تك حرانة يا كره لبان تين نتسك سوق غلابو كحرانة يا إسا قيام برهير كمان لكن سأعرف تدا واقع مش هتالا تذكرس ويلي مكرمان نسياس يهدو شانس كاهلو هدي تشانس كاي غير سومن لان انت فريستان يوغو ميركو غي مانكو غي قبا انت فريستان اركتي دبا كو وجهان سول بمقاله دا لاس عانود وحوي هيل كريا لكن سيسيم كان لوو سودو ما اركين لاس عانود في ملايسو ولي دربان كلا لا تويا سياسه فوغو دير ان لا سي غلانا ما هو جيسك افريكا سياسه جيسك افريكا ان لا سي غلانا ما ها لكن سي لبدات الهي با ودومي لبدات يسومين لان وضلي إني توسو وده هدلان ويهي لاس عانو داد كاسي خيانا كود عدي خيانا دا كود عدي وحوي حقا نوالا قاها برادي حقا نوالا قاها برادي لابد إدن بوويكا هوقانكي وقتلني ويكا حمادي دي سمير قبا مركاين لان وضح الله وعن دو ادن قبيلي يه قبيلي اللي قلني ينا مفعنا وحيسير دلايسا اون دقال ان شوكس تلاحين علاضهم بيسوي هرونيسا إن اللي يبتدي يسيد ليا تحسن عقلي معها عقلي يسومن لنا كل اسمه سنة معها عقلي يدوني ديس كي يبين كرتنا معها عقلي أي وحكوه هلا سنة معها علاض دينا كان يسومن لنا وضن هذا دان أورك وحسبوها إن سين يسومن لنا وضن غلا كان اسمه سنة يرهدني يوم الحقيقة توك تاني كان اسمه يرهدني أنا ما الحقيقة توك عادوا ناس كي معلن كرنا عالم كنا ميل مقاري ركاد دوا دوا حن كوسو قبل قبيني يوم نيو ولي يسومن لنا chanis 100% way haysata ilaas aanood ku kasban karto ku heli karto magaaladan ay ku qabsan karto way haysata oo taliska iyo maamulka ay geyn karto laakiin si sidoo ku yimanaya way dadka la hor fulista dood dabal la hor fulista ma aha culad ma aha dagaal ma aha gankale ma aha gankale waa dood daba in la hor tago mayna cunayaan oo binaadu shalay weyn wada joogna ma tan weyn wada joogna boqol sano oo dambana لا سعانة سومن لان بيهانسا بركا والسلام يا دودنا و دود وينك سين صاحب العقل انما دينا وحن ضي كرديسا بركا وان السلام يا اوكي واسونك سيدا وي غريدو مدو بحا بسني كان احمد غريدو وان غليا ميد ميد غورين بس انا كان غريدو غريدو انا مشغول سين هيا انا ربا محمد انا غليا مشغول سين سي كسو واي بسم الله الرحمن الرحيم ورتو واي السلام يا محمد احمد ايان له دوليه غوليد امبرادور سولوب تايجر مهدي انت كلا اصحاب تهوس فديده با
محمد ورت نيو عبارده بهوستن فيديو سؤال بدك تسوي عليه دور شير دور نيو كاجا جوابين لكن مكانه ربينا ان سيرو ماركت اهم حي اوتق على من ريلاس عنود يرير سول امر رير خاتمه مسؤاشي ود ولي دوس اوتا ناسان دوس لا واحد ربينا ميري روح كات سموكت كما هريه ان هرت واحد جرى واحد ليلادو رير سول اما رير خاتمه فكره سومالي لان المشي واحد على اسكول اني اول من مبدا ومبدا غوندو غوسدا iyo mabda min nima waxaan waligeed reer khaatuma aaminin waxa kow ka ah mabda aagoon goosadka waa mid koobaad even somaliland shay toosna ay joogtay waxa u joogtay uu ciidan ahaan iyo military ahaan baa u joogtay ee ma ahayn dad fikirkaasi ay qabeen mid koobaad ay ku kala kacaysay dadka iyaga somaliland waa fikirka ah inay go'aan ayaa ka go'aan iyaga inay somali ka go'aan tii kale sooner or later whatever it takes iga ku qaadato dig farsamo kale iyagu wax rabeen go'aan reer khaatuma waxa ka go'aan inay Soomaaliya kamid ahaadaan they never wanna go away horta midaas waa midha iyadoo midaas jirto oo meshii ay Soomaaliland xooga ay khasabka ku joogto waxay ku dareen wax la yado kibir iyo adiyad shacabka reer Soomaaliland ee aaminsan go'noosadka iyo madaxdooda hadda aragtay social media ku ka hadli jiray hadda aragti kuwa tiktok ka hadlayo waxaan xog ku haysanaa in fartaay ka tamale cidii waxba dhaq iyadoo ay awalba dadku fikrada aaminsanaayeen oo ay de fursad eeganayeen ay mar ku soo baxaan ama ay kaga hoos baxaan Soomaaliga Soomaaliland ayaa waxa u dheeraa shacab hanjabeeya social media ha cidii maaragtay gacanuma taay karto cidii meeshan laga social contract intireed maaragtay la shaqeynaysay ayay u qaateen inay dadkii ka xog badan yihiin ilaa de maaragtay madaxweynahooda musabbiix hanjabaad iyo ciidamada ila akhir kiida laga saaray oo hadda fikradii ay isugu soo ururtay maxay u soo noqon waayeen reer khaatuma maxay goormay soo noqonayaan imi kale isweydiinaya walaalaha lama saari karayaan horta midhaas waa midaa u dagaalameen waa fikrada mar walba wax cusub ma tahay inay labada fikradood meesha ku dagaalamayaan goono goosad iyo fikrada kale oo ah midnimo thank you sir aadu hadaan halka taa ku dhaafo su'aasha kale aad mar walba ku soo celiso ah in Puntland iyo tobii tobanka xildhibaan khasab ku qoreen oo maxay buldaan maqalweyd amarka garaadada kama dhignaa inay hadii ay tobii tobanka soo qoreen inay reer khaatumo ku raacsan in tobii tobanka kama dhignaa ay ka dhigan tahay waxay buldaan rabtay inay nidaamkeeda ku sii xoojiso sida ay Soomaaliland boo haysto Faratoon iyo Cali Koore ay u joogaan ayaa xaqna uga dhigan tahay inay nimankaas ku sii haystaan maamulkooda laakiin wax xuseeya reer khaatumo madaxdeeda madaxweyne fardhiye ku xigeenka ninka baarlamaanka garaadada shacab intaba way cadeeyeen inaan arrinkaas xuseen labada su'aalood baa ugu muhiimsanaa waxa rabay maxamed inaan ka jawaabo maasanta waana qaadan kartaa inta ku sii xigta way armaada kara maxamed waaya waru ka dufaa deemka soo jeedo su'aalaha soo dhiga maxamed su'aal dhiga laga ma jawaabiyo jirakadii imbaradorku shaqo gacanta ku hayaa wada ka digaya in yaro 2 minute box soo koobiya riiga ama saddex dirro kariye sida ay degna saarnow caadina waye waraaga mesh saarto oo salaamaya ayaan le duuliye guuleed maxamed imbaradorka sulub iyo mr mahdi iyo ninkaas xafiga sare ee qulka iskale maxamed dadka shacabka xagga soo jooga waa salaamaya salaakidi maanta roof xukuumadda isku hadli maayo runba sheegay halka runba ka sheegay wanimay waxa weeyaan dhaaxaynu maxay tahay khaatumo khaatumo wagoayna wagoayne dhagahay ka farabadatay dhaaxa la wada hadlay waxba ka hayaa guwayeen aruu xal kale arkay waxa weeyaan nimankii horta wada hadal rabaa wada hadal habeenkii xalay oo tagay intaas oo nin oo waxa ku dhidee ay hebel iyo hebel u garaya kamay dhinteen haday wada hadal ay rabaan nimankaas ma rabaa oo taa idinku ogaada aynu istilana dagaal ma aha mar walba intaan soo fadhiisnaa inuu maraakan kala wad garaysay ee ahur iyo rag iyo garood waxa jira nin garboodkii leh iyo iska laayna oo toban mamnuuc iyo bisu dhweynay sanad uu ognay imi ka dib buu iyo waxa jira Ethiopia waa tan la keenay maxay tii bihi meesha laga kireeyay Facebook aad farabadan baa ka dhici doona wax qabad badan baa soo kordhaya waxaynu ognahay halka noqonayso Abu Dhabi yar ee ku taala Afrika hadeeg Abu Dhabi Afrika ku taala ayay Soomaaliland isu bedelaysaa caalamka dhan bay manaayo waxa noqonaysa isha kaliya ee geeska Afrika dhaqwa
أنا واحد كتري لها وأنا ما كان بريدة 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 أنا أوك إني رئيس سمير لايه أنا يقول أوك إني إيمان دونا إن ما دريال من بكو أجنا دير كيو هنا يبارلين إنه غفرة هل كا إتاي مكينة إنك نور حيسة هل كو ده هيسك تشوجة دير كم مغشي أمريكا دير بلقى سبودة هل بس سبودة صقعي لابس سندات هل كا كو هيا لقالي هنا نورا هداد مغلو ودا فرديا سبودي محو هاي كي كلا عد مدوبة سبودي oo feer la saanood gubi gudba saadiir ka wuu ilaaleena loo shurbe ku soo galay haday mirmir deer ka wuu soo boodi wayna been ishay maglaysa nima kan war ma qaataan aa wada hadal la doodan wakii uu waxba u wad tusaalay siinaya brigi hore ee la yar yaray dhalinyarta laha hooyooyinku way kala siyaasad badnaay hooyada inankeeda ama qofka markuu soo habsami dishay ee garacda uu ka arar jiray guriga kaas لكن هو إذا مركو أركتين كسرو قلص مية الباب كسحرته إن كا قولي لو تهاج وين بيلا هم لا بقولي جوا الباب كم كم قدر عجبا إجا فراي إجا فراي بخارو حرام لها دير كي أمير كل مشو كل سنة واحد شر دي دكولة جري هذي بلنجانة يا فرديو سوبي أصعد عيو أما شوي أما واحد كل كوي أول سولي دير كل سوبي سوبي أيه دي كبلنجانة يا بخارو هذي الشيء لا بس ما نقول إنه خلق كوهين لنا لا بد السنوات تهيب كسوق ليان damaan way iska waday marayaan nimankii bad male oo barri male oo waxa kulma lahaa deebidkiis leeyahay erbodo weyno international deynar tan loo soo tahriibiyaa waxa lagu soo tahriibiyaa baan ku dhahay wadamada xataa kala shayaha marka nimanka ka baxa ayaa la wixina iska dhuuqa qaata beebkii raayay sharaf lagu cabaayay nimcadiina hoosta ka dhuuqa ragana qeynaar sagaxda waridkuna nimankiina calamada furdaa listow deynar waxa weeyaan de kala qusnaa kala qoomo laana meesha siga degan meesha siga dego aad dadon tan iska sarnaado laakiin de cidibeed ma haystayna aad raahay hawshiina wata tan u dhaqalahaygan wadanayna waa iska ma doonta nidku u diin jidinaya araya la maqli waayay fadhiya soo dhacay deerka soo booday aroox salaam maxamed intaas la kaftan bay gatay aad yar wariyay ii dambeeyay ma lahayn laakiin afka salaam suuraas way sida dowliyo way salaam yaa horta markii hore salaam guud intii nimeesha saaran dhowr xiyaaladood yar yar baan taabanayaa oo doodana waa la socday hoos baan joogay qolkana de member weyn baa ka ahay inkastoo aan soo qabsan caaw ka horow mid maxamed uu adaan ku leeyahay oo adoo ma wax deegaankaas ka soo jeeda miya dulbanta tahay war waxa ay saaran meelna arag meesha ba profile-ka iyo waxba la yareegaadi fuwa dowliye saroba ku qoran de magaran dowliye soo way war waxaan ahay in reer sanaagna baan ahay sanaag baan ka soo jeeda okay war sigeli ba taamiya ha war sigeli baan ahay mid waa kugu hambalyeenaya horta qol wanaagsan baad furtay maxamedow lagu doodi karo wadi qolalka tiktok ugu fiicana midna waa kugu eedaynayaayo meeshii lagu doodayay mar haddaad adigu leedahay doodaha haddii si dhiib leh uga qayb geli si la fajabi sabab marka qaarkood uga qayb gashaa taas intaasi waa maxamed waxaan kaloo rabaa inaan ku daro horta su'aal baan intiina meesha saaran uu reer xisaaq ay weydiinayaa meesha lagu doodayo oo doodu ka socotaa iminka uu leeyahay waxay naga maqan laascaanood xuduuddii intee bay u jirtaa aad ku doodayseen oo aad leedihiin ku doodaysaan oo aad leedihiin soomaaliland xuduuddeedii weyi intee kilomitir bay u jirtaa bartamihii bay la siman tahay soomaaliland ee horta laascaanood baad naga maqan baad leedihiin bartamihii soomaaliland weye meesha lagu doodaya had taasi waa qodob qodobka labaad nin tiger wuxuu yidhi ah inuu dhiganno derbi aynu dhiganno dee aad baan anagu ugu faraxsanahay haddaad bartankii soomaaliland aad leedihiin derbi aanu dhigno waa soo dhoweynaynaa hadalka tiger ta kale arrintii laas aad ka hadasheenay ahayd garowi maxaan ku yahay billaan iyo xildhibaanada laga doortay arrintaasi arrin laysla og yahay weeye harti isla og yahay in xildhibaanadaasi ay halkaa joogaan inta bullaan iyo khaatumo la kala gurayo arrin media laga shaaciyeyna maaha is afkarad hoose weeye rag baa ku yacni aan hadalka caddaynayn sida waxaas u dhaceen
arin la isku afkartay weeyii hadalka garaadadu iyo media ka sheegayeen iyo waxaasina arin la isma garanaysa hadii dadka la tusay weeyii meeshana de in la saayo iyo in wax la isku sabeeyo dood rag waa wada doodaya si wanaagsan baa loo wada doodaa magarati intaasaan kaga baxayaa kusoo noqonaya wixii dambe waan idin salaamayaa kaalay duuliyow waad leedahay arrinka 17 xildhibaan si hoose way ula socdeen garaadada waa lala socday haa fushuur afayeenka miyadin dhegaysan afayeenka garaadada miyadin dhegaysan duuliyo adoo raaliyo walaal waxaan ku weydiiyey okay waan fahmay khaatumo reerkaad kasoo jeeda waxaad ugu tiri bariga sanaag baan okay sahm intee leeg bay ku leeyihiin reerkaad kasoo jeeda maamulka khaatumo waxa jira iminkada haddeer waxay ku leeyihiin misto laakiin waxa jirta arrin lagu ballansan yahay oo la rabo in loo wada fadhiisto oo arrimaha lagu heshiiyo oo arrinta khaatumo labada sano waxa looga dhigay waxa weeye arrimo dambe oo laga wada hadli doono weeye labada sano ku meel gaara soo maaha khaatumo hadda maxaa laga wada hadlaya waxa laga wada hadlaya wax isku darsi isma khaatumo isku darsanaya dhul baahantee yaa irsingeliya dhul baahantee isku darsanaya ha iyo wali waxa laga yaabaa wallahi wallahi hadalkayga meel ku qoro warsangeli hadii aan aqaan inaan dhulbaanta wax ku darsanayn maxamed hadalkayga meel ku qoro qoradeedii anaga warsangeli adigu kaba jawaabay waan ka eegi doonaa maxamedo war nimanka shir shoraal la dhaawaa wali laakiin kale warsangeli miyaan u dagaalamin khaatumo dagaalkii baan ku jirin ha u dagaalamo eeg may taas waa hartinimo laakiin maxamedo anigu ninkan oromada ay kaba jawaabi karo warsangeli ninkan waa oromay isaga xirta dawal caytamay dawal caytamay maxamedo dirkan waa caytamay wax ninkan nuugay gudayay ma aanad raaca ninkan waa caytamay aad horta fikirka imbaraatoorka soomaada arag maxamed fikirka imbaraatoorka waan ku taageersanahoo inta siyaasad marka la dhuuxo soo jireenka taariikheed dhulbahantii warsangeli meel ma wada fadhiisan karaan ma ahayga maaha caadifad war dhulbahanta taariikhda markaad eegtohal meel kuma kulmin kabuhu la dulmaray maxay ka sheekeynayaan boodhanaya wariyaha waxaa idinku yidhaahdeen kowde warsangelina wuu ogyo wuu yaqaanaa nimankan waa laandheeraniga wareysto ay tahay meeshu xisbigiisa maraya kaftanka iyo dooduna deisma qabtaanoo doodun bay leexinaysaa marka bal doodii inoo socotay in qof walba markuu meegu soo gaadho in ku taagnaadaan in ayaan ka hadsanaya idinkoo raalliya weliba hadalka deerka iyo sheekada deerka waa sheekeyaro deeska hudnuhanaya oo xaqaaq iyo dee siyaasadoona aan ku dhisnayn isaguna dee afkiisa uu nooga sheego markuu sii degay wuxuu intaas waa iga kaftan buu yidhi doodana dee waxba kumuu darsan waxna kumuu la wadaagin wax dooda marka qofka dee hadalkaas sii qaadanaya waa qof isaga laftigiisu aan siyaasadda iyo sida wax u socdaan aan fahamsanayn laakiin dee waan hadlaya un iskale weeye doodeer waa siyaasi waxaanay ku qotomtaa
وروحي لوريني خاتمو هيداتك وكودة غالبي يدي غالغو شوي مالك اللغو بحيي وير حقيقة دبيس تاسو يندود دين انو وراري دوكو سوقي حي وروح خاتمو اللي رادو سياسة دهان يا سيستمهان كتابة قرية ديگان كاسمة چرتو عقابضة فرابدن وچرا اوغود ninkastoo deegaanka ka soo jeedo saaxiib al-aqiina midka waa ogsoon yahay laakiin laba ayaa la isqabtsiin kareen dadkii inta la soo horistaago lama oran karayo war wixii aad dhigiin ugu shuteen ee maalkiinu ku baxay wax soconaya maaha waxaanu ku biyashbaan xagga bidla lama oran karayo yadiina toona dhina kala toona لكن وإلا السمية سلولة سياسة واحدة إلاهضة وشعب كي مالين بقيب مسكح لو دلقو قلنيو سايدة عاد ولا نقطو مركة دمبير وهي واحد شري شعب فربضان ويقو دي شعب فربضان يهويوي فربضان يو قربجوك فربضان ووحان مالية نفبكو بحي أي ماشي ترى من ميدويت دوه بكورو يي حلباندي واخ لوود ودي waxaan arkayseen shacab reer la asaarooda oo xabaalaha dultagay kamarada la dultagay xabaalaha oo yuu in farabadan oo su'aalo weydiinay nimankii garaadada ahaa walaha maxaa arurteed ay u dhimaatay mar hadii maamulka la hoos tagayo xaq arurteed u dhimaatay waxyaalahaas hadii ay sii biirsadaan nimankana ay ku sii adkaystaan in si toos ah maamulka loo hoos tago waxay keeni karaysaa isku dhac beelaha dhulbaanta dhexdooda si taa looga ordo waa in suluux wax la ilaaha daan wax xiri karaan bixin garan waa suluuxaas ma ku wadaya suluux wax la ilaaha in baashi lagu wado ninka warsangeli dowliye erey buu dul istaagay ah wargaraadadu arintan waa ogiin waana saxeexan isagoo doodaydii xoojinaya oo xaqaaq ku furaya laakiin shacabkii ayaan laga dhaadhicin karin oo shacabku waa step step laba sanniyo waxba lagu shakeynaya isaga laftigiisu waa nin hartiya weeye waana nin warsangeliya haddii khaatumo wax la idhaahay soconayso waa isku deegaan waana laba nin oo walaalaa dagaalkiina daqayb buu ka ahaa oo hartinimu ku socday bilowgii markii khaatumo la yeelayay buu soo cararlaa waranlaa de wardana xaqayaysiiya laakiin wuxuu ogyahay inaanay waxaan wax soconayaan ahayn oo realityga ka fog ayuu ogyahay waana tuu iminka u leeyay wargaraadadu toosba u saxeexeen waxan oo maamulka bidlan ayay la saxeexday waxan laakiin shacabkii ayaa la odhan karay dee war systemkii bulaa meel toos u hoostagayna maasha markaan soo ururiyo su-aasha meesha ku jirta waxa weeye u baahan qof kastoo deegaanka ka soo jeediy inuu bal jawaabteeda baadi doono war waad helaysay iyadoo dhiigna daadan dhibaatana aanay dhicin bulaa marka horeba meesha waa joogto dhulbaxanta laba qaybood waxaa qayb somaliland raacsan iyo qayb puntland raacsan bay kala ahaayeen qaybtii puntland somalilanta raacsaneed wixii ay aamisnaayeen way ka yimaadeen hadday askartii noqoto iyo hadday maamulkii magaalada ka shaqeynayay noqoto dhammaantood way ka taraasubeen systemkii ay aamisnaayeen talkood baanay la fikriya ray noqdeen oo dee waxaa la akhriyayay bay la qaateen xagga puntland ilaa hadda ilaa tan iyo maalintii hawshu bilaabmatay qolada xagga puntland joogtay ma hayno meel ay idhahdeen war anagu systemkii aanu ku jirnay waanu ka soo taraasulay hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenka hadday noqoto golihii baarlamaankee fadhiyey shaqaynayay hadday noqoto wasiiradii dhammaantood way fadhiyeen sibay hawshu ku bilaabatay way ku dhammaatay doorashaduna sidii bay ugu soo gashay qayb kale cusubna way geeyeen halkii markaa su-aashu waxa weeye waan jeclaan lahaa xaqaaiq in lagu soo dhawaado dowdana laga xaqaaiq sheego war maxaad ku dagaalanteen
maamul budlaan baad u dagaalanteen oo inaad ka qayb noqotaan oo systemkiisa wixii aad ka qayb noqotaan mise wax kale hadii noqoto wax kale aan u dagaalano maamul aan iska leenay baad u dagaalanay weer mi xaguu ka shaqeeyaa muxuu qabtaa su-aalaas oo dhan baa meesha soo geliya waana idinka baxa arsulmow su-aal ma ku weydiiyaa